rasmi baxayna qodobada yar ahaan muddo corona ay tan ka dhawaaqay oo fasan hay'ad steering iyo soo burburay hedega sokoy in kor kulanka nololadan hedega hay'ad steering iyo samikol attitudes hordhigay fursad uu fikir karo kor kulanka aan koray arsenal kulanka tottenham iyo premier league goolays yadii aad doonto tottenham kulanka tirsan premier league steering iyo safadaa tirsan yar kulanka in koray kooda arsenal steering iyo maalintii ka dambeeyay saa kabiir iyo arsenal iyo safadaa tirsan yar kulanka in koray premier league ta barkii koray kulanka steering iyo samuji tayni soo noo burburay hedega sokoy hiddegan steering iyo farsamo ajeeb ah uu ka dhaafay hiddega Ben White korantus gol ajeeb ah uu ka dhaliyay tabarka shaada arsenal ku qorsheeyay kortay tottenham kooda arsenal iyo ee kale iyo arado doonta kooda tottenham kulanka tirsan premier league kulanka kulankeeda galay tiyada nafada santad badeed kulankii siyadan ka hanqanaga wadada guulo kureed barbarahi kulankii ka dambay michael aliti iyo la flying to suway hiddega rais kana hawse ka kamuka ni meelo sidoo kale suway doona hiddega odgaard kaason usda oo kamuka ni degaha britain iyo wulba jirkiin iyo la falaan tiyo kabla wadan boosas ka hidiga iyo kuma kana doona kulanka jadon sanjeers kulankii kore iyo chelsea saaka ban laga doona gaab yareed ajeeb ee kulankii kore iyo yaraw chelsea sanjeers san yare kulanka koodis ka badis iyo ban mod iyo dan san yare gibti dambi yarta yaryan kan garab ku saka yaraw england iyo salam falaan ay san ka kureeyay chelsea uu soo noqotay manchester united maalintii ka dambeeyay kureed 8 sano ee soo rogi old trafford markii san yare daqiiqadinka horeeyti kooxda chelsea sanjeers oo waliba dan toorday xidig uu samaysay san ka fayli yarta sanjeers oo waliba sheegay intuu raawus ka dareemay kooxda chelsea markii la fiiriyay kooxda man united mayu rekordka ajeebka uu sameeyay hadan degan reer nuruwiin uu sii jibin rekord win kaasoon uu ka bilaawday xiliyareedkii uu soo na sadex sadex uu ka awood u ah intuu sidahay uu dhaliyay 8 kulan xariir ee balse uu ka dhawaa hadan yaa markal uu soo waaray uu ka bandhigay hille koodis manchester city ee ku gaamay ee guulo lama yahay degan reer nuruwiin uu sii dhaliyay gooli 9 xiliyareedkii uu soo na hoggaanka uu sii man city koor intuu sii dhiibtay nasashada gandeen waan hadafi rekord win us hedeg us dali golay ka badanay 4 kulan ka horeeyay horyaalka premier league hadan iyo waliba uu haysaa fursad uu ku sameeyo koro taariikh dheeri ee uu sanad wada siyaartay ka horeeyay 78kii sano ee kubada cagta ingiriiska uu sii dali sidahay isku xigta laakiin lama gool iyo uu sii dali partiga uu ka garay waliba ku horseeday waana lama darba uu sii gali safay nus ku badbaadi golayaha Brentford kastaba City iyo sida dibood yeedan muran lahayn ee ka gaadatay hoggaanka horyaalka yeedana maamadi guudaradi lama filaanka hayti Liverpool yeedaa ku jirtay koronka Nottingham Forest Ramish iyo Aroy san gudare tan ila aad wartaa kala soo kala TV wartaa kala tan in kee Ramish kan tuugii jirkii wuxuu bisin diri seena Bashir Maxamed Abdullahi inna kaamna nu caawiyay walaalitaan Ramish kuma Ramish tan dadka ku qurbaan walaal bisin qotobaan sidaas iyo macnaala